روتي برجي هري دي قال لي ما هو ده شرين ولا سولو جين شر محمد ولا سولو جين شر وانا دخل صوص على ايا وحنا كي اسلانتي دعوريسي او هلكا بيرت حريد اللي نعيده ومركا دغه حيد دغه ضعف كان دغه حن كو شوريسا ودا ادنا ساس هلكا كو شوانا ساس ساس يسده هذا وان كرت وان كدبيه دنبيه دنا وان ارك هذا سيي لسو سوتي حفيسكي غوتين dadu waxa ku tir waxa soo dhagaxan taalka tafta ku sidee waa dhagay xalay leela dhacay waan hay waqf dubarowin waan deed kaysi waxaan ku ilaahdo ay garan waayo waxaan ku ilaahdo cidrad ku wada dhicinay adigaas mooday aadhe iska tag ayaan ku wari dadkii marka dhinac kale daweynayna waxaan ku qad ku tana xanuun islaantan wax la xanuun sameeyse ma aha caadiye bal cidii barkaa idii dhex gal lahayd ee had ugu heshiis uun ay markii dambe ku dhamaatay markaan islaanta saagu sheegay qadayad kale oo runtii iyo kuwa la mid ahina ruuhantii intan garsoora aha ee runtii maxkamada way iga soo mareen haddan soo qaado qadiyad kale oo runtii yana saaso kale ii soo martay intan runtii garsoora aha gabadh islaamba aad looga soo cawdaa hadii goorale oo dadkii deeshid bay inta badan samaysa way dagaxtur dagaxtura way taadna islaantii baan u yeeray waxaan waxa jiray inta ma walba la sheedayaa sidaa arorta ay kale baan ku yiri markaa roortii bergii hore ee galilban wada jireen wala soo lugay jir waxa loo soo lugay jir oo aanu dhex soo socda ayaa waxaan arkay islaantii dacwoodiisi oo halka beerta xurriyadda dhinaciida markaa dhagaxayd dhag dacaf ka dhac dhagaxan ku shuhreysa oo dadna saas ay halka ku shubanaysa saas u sidee dadu wan gartaa wan ka dambeeyay dambeeyadeedna wan arkay dadka sayid soo socotay xafiiskii ugu timi dadu waxa ku tir waxa soo dhagaxan taalka tafta ku sidee waa dhagay xalay leela dhacay waan hay waqf dubarowin waan deed kaysi waxaan ku ilaahdo ay garan waayo waxaan ku ilaahdo cidrad ku wada dhicinay adigaas mooday aadhe iska tag ayaan ku wari dadkii marka dhinac kale daweynayna waxaan ku qad ku tana xanuun islaantan wax la xanuun sameeyse ma aha caadiye bal cidii barkaa idii dhex gal lahayd ee had ugu heshiis uun ay markii dambe ku dhamaatay markaan islaanta saagu sheegay dhacdaas la runtii dhacdaaniga la yaab ugu leh ayay ruuhantii ahayd oo tusaysa uun xabiyad damaca bini aadanka iyo waxyaabaha garsoorku u samaysan yahay inay qayb ruuhantii arrimahaas oo kale ka mid tahay ayaa ruuhantii soo maray qisada qosol kale iyana aan ku arkay maxkamaddu waxay ahayd waana aniga runtii de shakhsiyan igu dhicin laakiin intan maxkamada joogay ee garsoorka joogay ee ruuhantii igu dhacday nin kamida garsoorayaasha inuu de arin iyana la yaab leh garsoorada ay garsoorka dhexdeeda ruuhantii ka sameeyay oo de buuxisa ah oo runtii anshaxa iyo garsoorida lafteeda ruuhantii dheeraad ku ah iyana de ruuhantii way jirtay marka waxyaabaha soo dhaba jireen runtii soo mareeriga agriyaqaan bal dadkii ku soo gaadheen waaxdan garsoorka Soomaaliland ee wayaaraga ahaa aqoon-yahanada ahaa ee waqti dheerna ka soo shaqeynayay waaxdan bal waxyaalihi wayaaragnimada aad ka hesheen markii aad ugu timaadeen goobtaasi shaqo bal maxayn bulshada uga faa'iideyn karnaa iyaga laftooda oo dhaxalgal u noqon karta xataa kuwa shaqeeya iyo kuwa laftoodaba danaynaya waaxdan runtii waad mahadsantahay runtii wax badan baay arintaasi xasuusinaysa 99kii markaan u cusbayn maxkamadaha iyo dadka runtii waan ku cusbayn markii garsoorka nalo magacaabay waan nimi dabadeedana garsoorayaashii hore runtii oo rag khibrad leh ahaa ayaa runtii shaqeynayay marka anaga oo garsoorayaal ah kama aanan xishoonin inaan u tagno oo la fariisano oo wax weydiino garsoorayaal afartan sano ka badan soo shaqeynayay ayaa marka goobta jooga oo marka nala joogana waqtiga dhalinyaro ayaan ruuhantii ahayn
وأنا حسست أن قرصورها إيش كم ذا وحيقولي قضبوي ويدي قضبضي بين مركز سيدي قضب وغر هيدون أنا وجهوابي وحيقولي دقنك يبلشاد الضدك وإن تفهمته دقنك بلشاد قرصوري سو يدقن كود وإن تفهمته سياد قد بغضو بحرك وحيقولي كيس كمركز قبنا يسو كفير سو هذا هو فير سو بيقولي هكود دك دقي بيقولي هذا هو دك دقي من دل يرأب عطاي وحدوني سائن كيسك مركا وكرد ماض لكن واحد وقعته إن لبده نع عدالة وأديك صارنتها لبده نع وقصوري الدودة هي عدالة وين أديك صارنتها هاي إن أقول بيقولي أو هذا كفير صلي كيسك أذ غادي صاح النقطة مد أذقو نيد دبير كابو وكسي إن كيسك سفي عن وبعدي oo aad u hubisay oo aad raantii aad uga jawaabtay een allah uu naxariistay faisal haa jaamac oo dhirti ragi ugu muddo dheera ee garsoorka Soomaaliga gudoomiyaha sareeyna Soomaaray markii dabeena baarlamaanka ahaan jiray ee talooyin badan oo ku saabsan dacwadaha iyo qaadistoodana runtii raantii waan kala kulmay gudoomiyihii ugu horeeyay aan la kulmay runtii salaam alaykum la wadan jiray runtii waan garanayaa la wadan xariistay u dhintay isaguna sidaas la mid ah ayuu igu la taliyay waxa uu igu la taliyay waxa kamid ahayd sharciyada oo soo sharciyo soo baratay laakiin waxa uu u baahan tahay muddo inaad dhageysato habka iyo qaabka loo dhigayta taladii soo qaadanay runtii dacwadaha la gali jiray anagu garsoorayaal ah dacwadaha aseeska marka u baahan in la galo ayaan u gali jiray intaanan dacwad qaadin karo ترويكي ورنتي أنو قادناي أي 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 روحانتي أي أي كمي دهاي قدومي نحو كذا سلمر كاتشوغي تنوي يريبو وحنو نقولي لابا حير هدا تسفي عن واخر دا وحبضن با أد كفايدي سن بلشدين وفايدي سن حير كهبك عقابتا إي حير كهبك مدنك لابا دا حير هدا تسفي عن واخر دا وحبضن با idin baxaya waad ka faayse maskaxdaada iyo daal badan oo ku dhici lahana waad iska baxaysaa inta aad faraaqada leedahay labada xeer aad u akhri buu yaraantii guuri waxna suustaan in loo yara oo axmed cali askar la wada jiray isaguna markaas uu noo yimaadaba aqoontiisa iyo khibradiisa ay ruuhantii nasi jiray kalamanaan xishoon jiray anagu waqtigayaga markaanu joognay inaan wax weydiino ama qareen ha ahaado ama garsoore dhaga marka aanu khibrad ku tubeen ha tuhmin ha ahade kama banan xishoon jirin inaan wax weydiino ama qodob fasir niraahno ama sharci aanu niraahno kama banan xishoon jirin marka waxyaabahi runtii aan isleeyahay wax badan bay ku tartay waa talooyinkii iyo tilmaamihii garsoorayaashii aan maxkamadda ugu imi iyo qareenadii aan maxkamadda ugu imi ay nagu hageen ama nagu habeen ayaan runtii wax badan bayna tartay anaga wax badan bayna tartay garsoorayaasha qaarkood wax lagu yidhaahdeen annin dhalinyaro baa tahay buu markaa igu yidhi waxba garsoorka haysasay siinin buu yidhi garsoorka nin afartan jir iyo wixii ka weynaa ayaa loogu talagalay inuu garsoor raanti ka noqdo oo hantidiisa iyo maalkiisuba ay dhameystirayeen waa talooyinkii runtii ay nasiiyeen bay raanti ay ka mid ahayd marka talooyin badan oo runtii wax ku ool ah aad wax ugu ool ah ayaan runtii soo gaaray ilaahay dhamaantood intii dhimatay hawl naxariisto ee garsoorka soo martay qareenadii runtii aqoonta badan lahaa ee runtii bahda garsoorka ka mid ahaa soo dhisay ha ahaato raggii runtii annagana soo gara qabtay runtii ha ahaato ee garsoorayaashaasi runtii ay ka mid yihiin iyo qaar dee runtii weli sii noolba ee joogaanba intii dhimatayna la hawl naxariisto inta joogtay walu xanuunsanaysa qaarkood xanuunsanayaan ilaahay caafimaad baan rajaynayaa insha Allah in bal maxaad iyaga fariin u diraysaa garsoorayaasha maanta runtii garsoorayaasha maanta annaga qoladii naga horeysay inay ka nasiib badan yihiin annaga iyagii joognay ee noogu yimaadeen runtii way ka nasiib badan yihiin waxaan xasuustaa iyadoo maxkamadda gobolka ay dhameey ay afar garsoore oo kaliya tahay oo waxaa soo dacwado iyo waxaa soo saldhigayna ay joogaan oo laga yaabo inaanay dacwad wax badan aanay ku qaadan jirin oo aanay ku raagi jirin waxaan xasuustaa imkaniyadka ay hadda haystaan ee kombuyuutar leh ee qalab kale leh in aanay waqtiga haysan ayaa suurtagal marka labada dhinacba
وين وقلنا سيبدين أغنتي أغنتي دي عن مركي يروح وحن قال أقف كان بوجاكتن اللي بريدن شامع ضه وحن بلد دي وقت قال ما هي سن شامع دقو رئيسي يدوضك على قبل لو كوري الله بدي بيحيد أنت كور رئيسي ده شامع ده ميشرين خبرات بدن أو ميال لقى صور ده كتاب ميشرين وضيع شيء كل شيء جيو هي مسكح دوده يوحي بوجه خيال نبلقى ديج ديج شري مركها رنتي أنت هالصور لون بهيس إمكانيات كصور لون بهيس طال ما أنت وحي أهيد ما أنت إن إمكانيات كإن بدك فائدة وأي كفائدة استان روحانتي بان أنا ورنتي وكل طلينيا وحن كل طلينيا إن أنا مر نبكح شونين إن غضبك أما وحي جرن ويان إن عد وق أقوم بدون ودية هذا قوم بدن إنه ويديان وحلاقي يبا قرصوري إنه أهرين شريعة كسافسن هيو سجل الشريعة دي إنه واحد بدن وقبل حسنين بصورة جلا أبكم ها إنه علماء أتجو وحويديو إلى هذا أهرين تا في قياسا كيلا أبكم ها إنه بروفيسور هذا كان عادها كده جا إنه أتجو إلى هذا إنه قدر كاسات دوني أنا إن ليفا سريع بح سان كيلا عيب ما مركا قرص وأنا حكمة iyo aadaabta garsoorka ayay kamid tahay inuu garsooruhu wixii uu marka u baahan yahay inuu cida uga aqoon badan weydiiyo taana uu kula talinaya runtii waxaan kula talinayaa dacwadaha fududna inay si degdeg ah oo ay ku jirto aqoon iyo sharci inay ku jirtana ay u sameeyaan ay u dadshaan kuwa kale ay marka u sameeyaan ee waqtigeeda iyo chaaniskeeda ruuhanta isiyaan waxaan kala runtii aan jeclahay inaan halka tilmaamo waxa jira dacwado ay maxkamada sarhadu go'aan soo gasho oo ay gobolada u baxdo way wanaagsan tahay runtii waa wax fiican in garsoorka maxkamada ay ku gobolado dhan laga fuuriyo la sabeeyo arintaas waxay muhiim u tahay waxay dhaawac inta badan ku sameysaa ee dhabkii dhageysiga dacwadaha way garsoorki waa safar uu degdegayaa waxa laga yaba kiiskii la qaadan lahaa waqti fudud inuu de waqti badan qaadan lahaa inay muddo yar oo kooban ku soo qaadaan een dhageysiga dacwadu barka ay kiisasku sida u badan yihiin ee ay gobolada ula baxayaan marnaba ma qaataan dhageysi ku filan marnaba ma qaataan marka taa runtii ka digi waxa weeyaan marka ay garsoorayaashu u baxayaan maxkamada sare gaar ahaan iyo maxkamadaha rafcaankuba kiisaska ay u baxayaan ilaha bambariye laba kiisna ha ahaadaan waa in ay siiyaan waqti ku filan oo dhameystiran oo ay dacwadaha iyo kiisaska ku soo qaadaan oo ay ku soo dhameystiraan laakiin dabada isu geli oo waqti koobana sii cadaaladda meel bay ka dhacaysaa baan leeyahay en sidoo kale garsoorayaasha laftooda culays waxa kuwa bulshada ay u garsoorayaan baliga laftooda inay taawanayaan bulshada lifteedu bal maxayn iyaga liftooda fariin u dareyna oo aanu leenahay ka waantoobaan ama ha ogaadaan inay dhibaato ku tahay cadaaladii laga doonayay garsooraha ama xaakimka runtii waa su'aal aad u qurux badan way fiican tahay runtii waa su'aal aad u qurux badan waxaan doonayaa inaan xasuusiyo dadweynaha waxaan doonayaa inaan runtii dadweynaha xasuusiyo xadiis oo rasuulkeenu noo tilmaamay soo ahaa de garsoorihii ugu horeeyay ay garsoora kastaaba uu ka tilmaan qaadanayay uu yahay wuxuu noo tilmaamay nabigu inoo tilmaamay in dadku ay u imanayaan oo qof uu ka xujo iyo dood badan yahay qofka kale oo dabeetana uu nabigu uu xukumo qofka af meeshaarnimada iyo doodiisu ay de ka xog badan tahay qofkii kale dabeedna wuxuu xukumo marka nabigu wuxuu ku dardaarmay oo inoo tilmaamay war qofkan wuxuu xukumo haddii aanad waxan lahayn celi ayuu ku yidhi ogowna haddii waxa aan ku xukumay haddii aanad lahayn inay akhira cadaab aad ku gelayso xusuusna uu ogowbo nabigu noo tilmaamay marka dadweynaha waxaan ku leeyahay war garsooraha qofka wax loo xukumay aanu lahayno waxaad ogaataa waxa garsoorahaasi ku xukumay inay tahay cadaab iyo naar inay tahay taa een ruuhaanti ogow mar labaadna waxaad dib gelisay oo aad cadaab gelisay garsooraha laftiisii oo waxaad u sheegtay wax xujo aho uu run u qaatay oo dabeed xukunkii kugu soo saaray isagiina cadaab baad gelisay adigiina cadaab baad iskelisay labada arrimoodba waxaad ku mutaysatay xoogaa yar oo adduunye ah oo aad qofka walaalka ah
أي أنا أتكقاطي النبي يروح حتى المور هذي الحق أسأت قاطو سدى طول ميا كقاطي وعدي ولا لك تسأجر إيرانتكو إن كوجراي غير سوريا شنو حلاه هي وحن حسوسنا يا يجنا ينا حد حديث كرسول كاياها لبق قادنا النار تيجا قادنا شنده قلا وركها شنده قلا يذكرا كده ذالة إن أت النقطة أو كيسس كي ندعوه إنه مر والبا حديث تا هرتين كقرطة أيان له تصدق هذا نحن تدوينه عليه إنه هو يعني ما دام أو أن أيضا كمر من قرصوركي إن القرصور ككرصوناتان أو وح أيضا صار ككرصوناتان أو أيضا دعائين أو دلائعين أو أيضا حميه دون صارين وناك جو يقفتان وبرشاد وقفتان أصو صارتان أيان روحانتي كتارين ليا ويوحن أمسنا هاي قرصور ياشو إن تالت كيدونان بحالة هادانة إني برشاد وحوين وين وهايان أيان أنو روحانتي أن أمسنا هاي أو أي برشاد دي ميزان وين أي أهيان أي أنا مثلاً الآن تود هذان الدكر صوريا شاسمين شاشرينا وحنا مثلاً إن بتقول يدو بين خلق القلة هاي وحبض هدي السيها جاتين لها أوجر صوريا شا السيها جاتين لها أنا إن دغال أهان إن بتقول يهان حتى سياسة أهان يو ده وحبض إن إنه هرجل لها يبان رانتي مثلاً هدي سيد الله يجو أدوات ما تصنت هاي كريقان محمد صالح oo marti ugu ahaa barnaamijka miisaan oo aan maanta miisaanka ku saarnay anshaxa garsoorka Soomaaliland waxa barnaamijka la qayb qaatay injineer Ayala Ismaaciil yani waxa xamsaxaydeed la socodsiinayay dhinaca farsamadana waxaan isagana ka malnay injineer Cabdirsaaq Ismaan intan barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono xid ku dhaafaya sida iyo nabadgelyo